هذا كوف البيجور والبيجس ولا دوكا كتوكتان برنامج كوا عبسو غادينا هدي لا يرى هذوك الغاديستا أما ما مسك حيوبينتا كسنا فينتا ما يرموي أنت أين جرين أرجيسو حك الصعداء يشرر كيلي حمناها كل هدي كان كم قاعد أرجيسو هنيدين حسوسين يا رمان سنين تني دعاد فعلا وحن حب إذا لو ذاقي وان جرين تلمامي هدي لا يرى نمان كماي خذك مغاروين كا سومالي لان غار كود إن أي واي دونان كورسيقا مركاسي قدومي ياشاي كيهين قبل داسو حوك تاسو حيا حيد واتوبانكي ديسمبر لباكور ياسده إيو لباتان واساند كي هوري بشي لبيا توبنا توبانكي دي وحاند لو داقي إن أي حلالك واي دونان ماي غادة سلل هرقيسة أودويني بورومي يبرو واتوبانكي ديسمبر هذا اللي ملوك ريو صدق إلى وقت. أمان واحد تجي صوفر وحكت كوهيسان سلل وكداي هرجيسة عطا لوفر ليا أدوية وكبه هيمش برع سنوات تجي بورم اللي افتدى ورغدي وانشوكتها أو وسارد عليها كده وقعد هاي كويسة. وعي هل خامر كاي مريسو ما كل في وقت جن إن ما يموجي هالكيسة وعيو. واحد ما أنت الله سعطان. oo shacab reer Soomaaliland khaasatan caasimada jamhuuriyadda Soomaaliland way ku nool yihiin in ka badan 2 milyan iyo ban ashur bixiyali in lagu jaawreeriyay saddexdii sare ugu dambeysay sawir propaganda iyo been iyo digu sawir marba meel la taagiyay hadii message tahay hadii ay tahay hadii la idin meelo dadku isugu yimaayaan urada bulshada hadii ay tahay xafladaha kale ee qaranka halkaas ka dhacaya in ay noqotay asmada jamhuuriyadda Soomaaliland xubnihii golaha deegaanka ee markaas joogay ama taliyaasha ama kulihii furinta xubnaha ay markaas iyagu iska dhex doorteen in ay asmada jamhuuriyadda uu ka dhigay ninka la yiraahdo Abdikariin Axmed Mowge when man show meel walba isaga carraaya hadii islaan gudub bariis la siinayo kamarad bishtaba sida dabeytana waxa uu ka dhigtay campaign waxaad moodaa still صدق سنك قدال أنا كدب إنه ولي كتير كامبين إنه سن أمي سنين إنه يهاي ماركي هرقيس هو شغل لو درتك وهي بقى صوب بحية حقتها إن اللو داقي وحاكم بدا هانت لوسيه وقرصون وكوكريني سورها دا يكامبين كامبين تا وكتيري نك اللي رادا عبد كريم أحمد بوك وحاكم رايدو لصوب بحية صح إن رعد هارك رسيو أدق أو بانك سومالي لان أو بانك بحية سومالي لان وكدي سيدي مركي كرسي جيبي إن عن الله هدير الحين وسنسوعيري وحكلا أو لوهيا أن دراسيو أن لوغين إذا بيسي لكن سو قانتي سكو سيحاي وحاجرتا سولع هي سولع عن دور شير ويرقوي لغاقلي ووضا شغين من عوضا شغين تا يمامل كي يوضا قيبسيقا ما يرقوي يكي مغانا دهر جيسا أرنتن أيا دور شير سونا ونغطي يدور لسوهي سحيحا يفرنت حولها الشقاء يبحث عن دراسته، وهكذا أو يدنا لو أدينا يا إيه تجمعين كما جاءت هرجيسة، وقولنا قالها بدن له، إنه دوتي أو له هي دعانا المركزي هاي بعمر كسوتشيو، وهدول يدمنتين إن أدمنتين كور غبطان أما أكته سيدنا أو بارك غبطان، ويدكوا كرسي والوظف ليه بس كل ميل مودي شو ورش مسجنا، إن وهاتفتي bilowgii waqti xilliyeedkii doorashadii uu ku soo baxay waddadii uu soo maray oo ahayd mid qabyaaladeed oo dhammaantiin ka wada warqabtaan markii xildhibaano ka mid ah golaha deegaanku ay isku qabteen maayirnimada waxa ogeydeen inuu qabyaalad cad ugu tegay hooyada ama maamada dhashay Musabixi Cabdi markaasi hoosta ka galay isagoo markaasi doonayay in loo gacan maroojiyo xildhibaanadii kale ee markaasi uu ka mid ahaa maayirka hore magaalada oo ka mid yahay ninka la yiraahdo xildhibaan Siid oo ka mid yahay xildhibaan Curiga jooga inuu intuu cararay ninkii lahaa qabyaalad layguma dooran oo shacabka reer Hargeysa ay doortay inuu si cad ugu xubsiito markaa qabyaalad oo qoys kale u dabada geliyay maadaama uu Musabixi Hooyiri ay tahay ciidan garaa Bakur Muuse isaguna yahay nin ciidan garaa Bakur Muuse waxa weydeen in loo farmaroojiyey ama loo gacan maroojiyey xildhibaanadii markaasi doonayay waa ninkii shacabka reer Soomaaliland u suuroonayay ee lahaa anu qabyaalad diid baan hayay Hargeysa ka shaqeynaya dadkaygu waa isugu mid deegaanadu waa isugu mid waxa intaasi dheerayd markii uu arinta qabiilka ama qoyska uu galay ee loo farmaroojiyey waxa uu ku kacay digriitooyin 22 ah oo markaasi isagu awood u lahaa inuu dhammaantood
كلنا كرري أما وتقرأ وكيري دكان كيسة وعندوني هذا الحسوسيو برامج إذا عدا أي كبس كسويسي برجاسي أو عن كجاه اللي أن أبي أرد يقاب كا قلنا إيه دكا إيه هاد كوسمي نكاو دكا هذا اللي إنه إنه موجود هالقليل رجست هذه كريم محاكاة هل كلها قد بي لم يطول حلبان بوفرية وأقوار قد تعمل فرية وقد تقيمك سمري إيمان أيو قد سيقال بي تقبل وعرر يا مفرية ادري عذري هذا مربي بالبيت لكن بحول انا قوي سيديان الله يرحمه السلام انا قوي ديدي مدحتوي دي كجرت هي ان نو مفر مروج سيابي ديدي كو هلي ماير دلي اركول كي هوي هو قال لغبي ardamid baa goob shaba kool niga daalay origa daad moqloyki heegoy ku abdeeyna heegadiina booga way imanay anti ina mooga sugay ah iga smile way adeer wax iga dambeeya oo baa lagu salaamay assalamu alaykum قبيلنا انت قلت قال لي قبيله قرمه البكره ما يمغليش اترو مغلمة جرى قاطعي إنو كلا صافو وده شون بمباي إنو قلوك سار بانا سيروا ويغا بحصده قرى ديگا انك ايمكا ده حقيسا ayne ku soo amert oo qoris ku dib ka yarta geeday hanaqli suuqa musubax imaanu ba haystama maalum walba suuqa haystama ay baa dhiraada ninka dawa ba bayr la doortay wi xafad ba ka dhigtay ordo kabulkii abi u sheebay aad inay sariig mayr buu hawa tagayaan waa tignikaas samir iyo suuqa san waa tulay sidankeedii 2022 kaga kala jeenaysay inuu suuriyo ama uu ka fogaado qabyaaladda waa aan u dhigin marka ay miyiradu istaagno xilalkii uu magacaabay ninkii waa waxa ay miyiradu istaagay Allah si shirkay ramadi way ay waxa uu magacaabay waa xilalkii digriitooyinkii soo saarayso waxa uu noo magacaabay oo inagu yiri gudoomiyaha degmada
كوبيا سوكا كمي وحوما عاونين الأديركية أو إذا كان طلاب كتوبيا كوبيا كتبدا كوبيا سوكا كمي وحوكا كي ويل إذا كان وكاحسة كتوبيا تبدا محمود موبيل محمود هايبي عن العرب وحوكا كي تفلي سامر الكيسة أو حوكا كي ننهي إذا كان أفر كتوبيا كوبيا كتبدا محمود هايبي وحوكا كي اسلام باشا وسوكا سوشي كاحسة خاصة باشا إسحاق وأنا أقول لك أن أنا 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 محمد موري أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن تقول محمد موري وحوكان لغي إذا كره وانك الحجسوي سيدات حقيها سقالة نوران روح حقيها تقول محمد موري وإذا كره وانك الحجس حقيها تقول مدى كان لباح وحوكان لغي إصلاة نين كرحجسة وإصحاقة بعدام وشكرا عيروي هايوي لكرحجسة حقيها نوران قدوميها تقول معاني خارون وحوكان لغي من سلبيشيسة وكرحجسة إصحاق حويه دغمد معلن هارون waxa uu ka dhigay isla waa gudoomiyihii iyo xubayihii waa isla isxaaq iyo ciidan kale ayuu halkaan u dhigay gudoomiyihii kooyinka dagmada ay Ibrahim Koodbuur waxa uu ka dhigay ciidan kale oo isla beeshisii dufadiisii oo isagoo inoo metraayay yahay maayirka waa wiilka ku doorteen qabyaalad laanta ee ka dhaadheeyay inaan qabyaalad aqoon and dealing by your gudoomiyaha gudoomiyaha waaxda dhulka ee dawladda hoose waxa uu ka dhigay ciidan kale oo isbeeshisii oo wiilka ku doorteen qabyaalad laanta ee la dagaalamay qabyaalada ay indhi ku shinkiyay inuu yahay nin ka maydan oo aan lagu tilmaami karin ama lagu toobeynin inuu qabyaalada ku dhamaayo waa weeye gudoomiyaha waaxda danta guud waxa uu ka dhigay ciidan kale halkaana aad iyo aad baan u dareemi karaysaan qabyaaladda iyo qulunka iyo qalinka eexda ka samaysan ee uu isagu jeebka ku sinta waa wiilkaas aad doorateen reerkiisu madaxa cashuur ururinta degmooyinka waxa uu ka dhigay ciidan kale reerkiisa ayuu inshaallah balinay su-aalaha ka jawaabi doonaan wiilkii aan qabyaaladda aqoon waxa weeye wuxuu ka dhigay madaxa mashaariicda iyo furinta dowladda hoose waxa uu ka dhigay ciidan kale oo yidhi waa iraadeerkay isku maayay iska maxaxoodo madaxa mashaariicda furinta dowladda hoose waa ciidan kale waaxda fayl u samaynta dhulka iyo beeraha waa ciidan kale weeye isku maayay iska maxaxoodo waxaa soo xil ah oo isaga yaala oo qalinkiisa uu isagu wax weeye uu ku magacaabay dhammaantood waxay kasoo jeedaan deegaankiisa iyo xaafadiisa waa ciidan kale waa garanaysaan tiradooda iyo tayadooda bagaarkiisa la joogo ama laga hadlayo laakiin isku mahay iskama hagrado waa wiilkii aad tiraahdeen qabyaaladda ma yaqaano oo waxa weeye waa qabyaalad diid waxa uu la dagaalami doonaa qabyaaladda uu xamidayn doonaa shacabiga magaalada hargeysa kuwada dhaqan afarteeda daawadu labadaad yaro dulmaro si aad u fahantaan intiina gadaal kasoo gashay waxa uu magacaabay gudoomiyaha degmada koob iyo soddonka mey waa ciidan kale gudoomiye ku-xigeenka degmada koob iyo soddonka mey waxa uu ka dhigay waa ku-xigeenkiisii wuxuu ka dhigay isla garaajis gudoomiyaha degmada maxamuud haybe waxa uu ka dhigay waa ciidan kale gudoomiyaha ku-xigeenka degmada maxamed haybe wuxuu ka dhigay isxaaq xaweeyaha degmada maxamuud haybe wuxuu ka dhigay ciidan kale gudoomiyaha ku-xigeenka degmada maxamed mooge wuxuu ka dhigay ciidan kale xogeyaha degmada maxamed mooge wuxuu ka dhigay ciidan kale xogeyaha degmada gacni libaax wuxuu ka dhigay garxajis isxaaq xogeyaha degmada gacni libaax wuxuu ka dhigay isxaaq gudoomiyaha degmada macalin haaruun wuxuu ka dhigay isxaaq xogeyaha degmada macalin haaruun wuxuu ka dhigay isla ciidan kale hadalka uu jeeda bafreya gudoomiyaha ku-xigeenka degmada ibrahim koodbuur wuxuu ka dhigay ciidan kale haddii aan layd baayo gudoomiyaha waaxda dhulka dowladda hoose waxa u dhiibay wiil iraadeerkiya oo ciidan kale gudoomiyaha waaxda danta guud ee wuxuu ka dhigay garxajis ciidan kale waaxda gaadiidka dowladda hoose waxa u dhiibay ciidan kale
madaxa qorsheynta iyo bixinta dhulka wuxuu dhiibay wiil eedagale ah madaxa qorsheynta dhul bixinta wuxuu ka dhigay eedagale madaxa cashuur qorinta degmooyinka magaalada hargeysa waxa uu dhiibay eedagale xisaabiyaha guud ee dowladda hoose ninka idin qaybinaya idin xisaabina idin qorsheynaya dhisinta wadooyinka iyo dejinta miisaaniyadda ninka qalinka u qaatay u dhiibay u aaminay akoonkoogina waa wiila eedagala halka aan idinku eriyo xisaabiyaha guud ee dowladda hoose waa idingara weeye madaxa mashaariicda kaasina waa midna wax weyn waa xisaabinaya midna waa furinaya isaga ayaa idin xisaabinaya mid cashuurtii buu soo ururinaya midna waa xisaabinaya midna waa qorsheynaya saddexduba saddex wiil oo idingara waa qorigii deegaanka ee magaalada hargeysa waa wiilkii aan dhihiisi jiray ee laxanka iyo kabanka idiin soo qaatay idinka qabyaaladda maada hargeyso fili maayo degmooyinka iyo gobolada kale oo dhan in laga soo helayo in uu yahay maayo kubeel xisaabiyihii guuda uu yahay isla beesha kii qorshiinayna isla beesha kii haddii la mashaariicda fulinayna uu isla yahay beesha bal wada eego qowlama eego hargeysa eego gebida eego saaxil eego berberan eego buraan eega isklaascaanoo ilaa ergaabo qoryayaasha deegaanka ee ka dhisan eegare hargeyso idinka isweydiiya maray ee muxuu ahaa gudoomiyihii guddida waa isaga weyey waayo maadaama waa maayarkii isaga ayaa xisaabiyihii guud waa xaafadiisa kii qorsheynayay waa xaafadiisa kii xisaabinaya waa xaafadiisa kii soo urinaya waa xaafadiisa kii bixinaya faylashu waa xaafadiisa ree hargeysa waxaan filayaa inay si wanaagsan ay ugu muuqato qabyaaladaas iyo eexdaas way barnaamijkaasi waxuu ahaa laba sano ka hor wuxuu ahaa laba sano ka hor oo soddonkii bishii julaay 2020 maantana 204 baynu mareen waxaan filayaa saddex sano kadib in isla xisaabta ka yimid in odaygii maanta daaqadda lagala baxayo mar kale idin xasuusiyo xogtaan idinla wadaagay diisembar 10-keedii ee idiin ishaaray ee idaacaddu idinla wadaagtay kuwa xilalka waayi doona waxaan idiin sheegay maayirada selal hargeysa oodweyne boorama iyo burco dhammaantood xilka laga qaadi doono waxaa haddeer hawada ka baxay waa xogtii idaacadda 10-kii diisembar 2023 waxaa haddeer selal waa tegey hargeysa haddaa loo fadhiyaa oodweyne waa ku daayay boorama warqaddii waa taallaa burco mar hore ayaa cagta la mariyay oo meesha laga saaray waa ogeydeen wixii lagu tegey akoonkii magaalada burco ee ah caasimadii labaad ee dalka jamhuuriyadda somaliland waa la socotaa maan filaya in layidhi $3 million deyna waa la leeyay wixii la wareejiyna waa garanaysaa $23,000 matukaan buu haysta waa ogeydeen kanna haddeer waxaa ku maqan more than 10 million baa ku maqan waxaa sawir lala wareegayo masaajideen lala gelayo odayaasha sawirka lagula gelayo waxay ahayd 10 millionskii saddexdaas sano waxa weeye banka somaliland waa banka dhexe jamhuuriyadda uu ka abaxday ku yaala caasimada jamhuuriyadda somaliland hargeysa ummadda reer somaliland waxaa uga dhigayay in hee ay tahay cashuurtoodii oo dib lagu celinayay waxaa intaasi dheer qandaraasyada u baxshay ha noqoto degmooyinka guryaha loo dhisaayo degmooyinka qaarkood waxaa laga qaadaa 40% degmooyinka qaarna baystiin lagama qaado ee 10 million ayaa dib loo geliyaa iyo cashuurtii degmooyinka lala keenay waxaa intaasi dheer marka laga taga xilalka iyo qalinka ee xasan waxaa intaasi dheer qandaraasyada uu bixinayo cid allaala cid dhista la garan maayo laakiin idaacaddu beri horeydi la wadaagtay inuu samaystay kambani la yidhaahdo some construction kambani oo aan somaliland hore uga jiri jirin laakiin isaga la curtay oo mar la yimid isagaa leh waana taan ogaataan some construction kambani isagaa iskale waxaa intaasi dheer oo la yaab layaduna dhisayn gareeyaha ama ninka jaangooya wadooyinka xaafadaha magaalada hargeysa laga dhisayo waa injineer wiwa ninka la yidhaahdo waa inaadyarkii ruma qandaraasyada isagaan bixiya waxay taasi dheer waxa uu soo gatay oo uu soo iibsaday gaadiid rasmiya oo kambanigiisa ka shaqeeya oo aan ahayn gaadiidkii lagu wareejiyey waqti xilliyeedkii oo lagu shaqeynayay dowladda hoose waxaa intaasi dheer in uu samaystay bajetya gaara oo ugu talagalay naasnuujin dad markaasi brobogandooyinka midiyaha u fadhiya iyagoo uga dhigaya rasuul ilaahay usoo diray magaalada hargeysa waxaa la socotaan
مساجد هدوك رأيو إن سوي كدبت هاجي وحلا صعطان أديو آس كقيب قرو إن صو صوراي وحلا صعطان عروس أدوته وله تاجي ولي هاي أنا قوم مايرك هرجيسا الحمد لله رب العالمين وما أنت إذا كرس هو قيب قري إن كان ي إن أنت نسكره وحياه عروس كفر حد لين تشوفه آس أديله تشوفه إن الله ولا رجعون مرحون كاس ما أنت آس كيس هو آس ماركت إن هذا قد عيننا ما دام واحد لا تشوفه مايرك هرجيس على ديسو تبني أربعة لدخلية waxaa ogeeyeen inuu san xilka la wareegin inuu taagnaan jiray doo xargisa waxaa ogeeyeen oo oran jiray halkan waxa taala usga iyo xashiish iyo waxan loo baaray waxaa ogeeyeen laba sano intii kaga lumiyay waxa nadiifinaya doo xargisa iyadoo magaalada xargisa aad ogtihiin marka bridge-ka laga talaabo 80% magaalada xargisa waa dhinaca beelaha beesha habar wala ay digto waa dhinaca kale waa ogtihiin magaaladu sida ay kala tahay deegaanka sida ay u kala population badiyeen laba sano waxa u dhex taagnaa doo xargisa mushidaal buu ka baaray mashruuc buu ku qaadanayay waxa arkayseen aruur yaa caysay oo islaama gaagaaban oo saraawi loo soo xirayo oo la xashiish baan ugu rayna iyadoo oo qaarkood wadooyinka rinjiyeen jireen goormaad ku deysay idin ku dambeysay waa mashruuc dhaqaale badan lagu nuusan jiray haddeer isku jiq weeye waatan golihii uu fadhiyaa qolooyinkii idaacaddu la wadaagtay dhammaantood xilka waa laga qaaday waxa ugu yaab badnayd ninkii magaalada buur amarkaasi haystay ee hiiro loo oran jiray cabdirasaan oo isagu 320 ku kaga tegay 3 milyan oo deyn ah kana waxa ogaan doontaan hadda marka xilka laga qaaday inuu ka tegayo 12 milyan oo banka dhexe jawaarida Soomaaliland ku leeyahay weliba uu qalinka ku sii luusan doono intaa in ka badan ama shidaal ku sheegayo ama haddii la idmaayo arrimo kale marka Real Geysow masiibo inda darandar iyo haddii la idmaayo khiyaali saddex sano ee kaga lumiyay baa ilaahayna dhaafinaya waxaan ka codsanayaa degmo walba oo ka tirsan gobolka Muradjeex caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa inay eegaan oo ay qiimeeyaan wadooyinka loo dhisay ama la isugu sawiray waxaa weeye markaan Hargeysa joogay inaan soo kormeeray oo aan wado wadeedii ku qaban jiray sida lagu kala yahay jidadka jidku waxa weeye qofka bilaadanka iska da mas'uul yahay inaad wax ku darsato haddii aysan waxba ku darsan karin haddii dhagax yaalay haddii qodax taalo inay tahay miisaanka iimaanka insaaniga ama qofka islaamka halka ugu hooseysa in dhagax ka leexin karto laakiin jidadkii caynka ahaa ee ummadda islaamka wada lahayd iyo gaalka wixii ilmo nabi aadan uga imanayay booyintu qabyaaladii qaarna uu dhigay roog iyo layris adag qaarkoodna intuu rinjiyeeyo baa boorku dhaha kaa seeriya saddex bilood ma sinisnaadaan deegaanada kale soo eega degmooyinka carab soo eega deegaanada habarowal bal kuwa kalena intaa qaadataan oo gawaaridina qaataan soo duuboo eega bajetka lagu bixinayana waa isku mid tan waxa laga yaabaa inuu yidhaahdo halkii kilomitir waxa ku baxaya 100 kun dabeetan waa 4 kilomitir dhiso oo loo dhiso si aqoon ku dhisantay dhaqaale badan la geliyo dhinacan laakiin dhinacan kale halkii kilomitir lidi ku yiri 100 kun baa ku baxaya hadday 4 kilomitir tahay waxa laga yaabaa 1 kilomitir lacagtood in lagu saaray inta kalena marka la ruusado waa xaqiiq jirta riyaha Geysa waxa looga baahanyahay iyaga laftooda inay baaritaan sameeyaan maadaama ay dhabarandar iyo been lidi ku baa weerinayay mar dhoox lidi taago iyo mar sawir lidi ku taago iyo mar masaajid lidi ka qudbadeeyo iyo mar ummada wax weeye waxa weeye loogu sheego waxaan jirin iyo wax qabad aan muuqan oo saddex bilood ku niskaroobaa ama meesha kaga baxa waa degmooyinka dhaqaalaha baxsha ee cashuur bixiyaasha ee rasmiga waana iyaga laftoodu baaritaankaasi sameeyaan mar kale waxaanu ka rajaynaynaa maayirka cusub ee haddeer imanaya inuu ka fogaado oo uu ku dhaqmo wadooyinkii hore ama wadadii qaldanayd ee eexda ahayd ee qabyaaladu ka buuxday qowlka iyo ficilka aan wada socon quluubta waxa uga buuxa ninka odayga inuusan wadadaasi marin inaga macnaynooba samaynayso qabiilka kasoo jeeda maayir halaal waxa macnaynoo samaynaysa ma jirto laakiin waxa macnaynoo samaynaysa hal wadana hala dhisay inay wadadaasi noqoto mid gaandhiisa oo ummadu anfacda oo haddii la idin wax weeye ummadu ay ku tanaato oo aan leexin dadkadu oo khabarti weeye intaasoo injineer oo jaamacadka Soomaaliland ka baxay ama jaamacad Burahan noqoto ama Taargeysa noqoto in baaritaan rasmi la sameeyo wadooyinka ummadda reer Soomaaliland lagu soo wareeyay ninka kale ee maayirka ayaa dareemanayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu san wadadaasi marin ninka la yiraahdo wasiirka World Informationka ama wasiirka hadalad waxa weeye warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka ninka la yiraahdo ahaan jiray egas wasiirkii biyaha ninka la yiraahdo Cali Mareexan ayaa marsi horeysay soo qariyay oo yiri
dowladda dhexe kab rasmi ah iyo deynba way siisay dowladda markii xilka la wareegay. Waxa uu soo hadal qaaday inuu ka amaahday lacag baanka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland, ummaddana uu ugu qudbadeeyo in aan ay tahay waxaan la wareegaalaysanayay ee beenta iyo barbogaandada ahayd cashuurtii shacabka reer Soomaaliya magaalada Hargeysa ku noolaa in laga qaaday. Waxaan isku dayayaa bal inaan heli karo ninka odayga ah oo ka hadlaya. Fadlan barnaamijka sii sheergareya, waad siin doonaa faranqiintiina si aragta helka qaadista ninkaasi maayarka ah ee magaalada Hargeysa. Waa ninkii abiyahiisa jiray ama maayarkii magaalada Hargeysa, egas maayar ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ina mubin.
هذا سوي دين يسوع مدين بالوعود سيا دين وعود سماه هذا سوي دين يسوع مدعوا مدعوا وعود سماه هذا مرة مليون دولار أنا هين كبك يدخل جودة يا بجد كدولة دو وشرا دولة دو سعر كيس سدولة عص دولة دو سعر عص دولة ده حاول يركز سواشا بدن قلع كبدن المرحة دولة دو سكوب اللي حوي بدون كم دين بكو قاتل شو أنت حوي اللي كمان ما دين ما دغ ما بتكو دبور يروح كسر ترى ما وعشرة هذه بقول كي بقول عشرة ترى هذه انت هذا حنير bangi gaay ka amahdan waxa la waxay doonaan marka ay mashariic fashaniyaan way imka way ka amahday marka dawladdu waxa sidaa tahay dawladdu waxa mucjisa ah oo hadii gaar ah u arartay ma jirtay dawladda la hayn kamid tahay ala marre hawl soo rushay wi taw la yaabay al marahan soo yar muusaasad soo galay wax la yaabay ninkan dawladdu hoose iyo shaqadii loo diray campaign ka dhigtay ilaa hadal olol ku jira إنجليس بعد نجاح كيكة شيء درمان إنجليس بالوقت راعي وحل وحوس كده دي إنه نقطن دوره ماي كان ديد مذهبيني وضل كسم مذهبينا كان نقطن دوره مركا وين بروباغاندا لسه سويس تاي سيجي بقي وقوه هالكن هالكن ما كارك هالكن وصوك أنا أي بقى يمكن بدو كسوت وغروي كل أكتب قادنا أي حباله وسير راعي يا رصيد يا مهرده حلوته لقى انا يوسي راعي سو سوري واكوي بجك غار كان لوسري ريال كسو سؤال بان ويديري واحد سو ويديسان حغيها غاديد كي دولته هوسو غربا واحد سو ويديسان حغيها ماريد غره ديغان كي مغالده هرغي سو غربا واحد سو ويديسان حسابيها غودي دولته هوسو غربا واحد سو ويديسان حغيها عاشورها دغمده مغالده هرغي سو غربا waxaa soo weydiisan madaxa faylalka ee dawladda hoose ama arkifidu waa qoroma waxaa soo weydiisan masuulka ugu sareeya ee bixinta qandaraasada dawladda waa qoroma waxaa soo baadhaanad joogata gudoomiyasha degmooyinka imisa beeshisa gudoomiyaha xigeenada degmooyinka magaalada hargeysa imisa qoladooda waxaa soo weydiisan xogeyasha degmooyinka magaalada hargeysa imisa ku beel ah halkaas ay ka soo baxaysa waxaa soo gaatay ismayaasha magaalada Hargeysa laga dhisay jidadka yaa qandaraas ka bixiya yaa ka injineer ah yaa soo iibiyay haddii la idmo wax weydaan kayga yaa qandaraas ka qaatay sibirka yaa keenay garaadka lagu dhisay yaa keenay meelaha loo sameeyay drainage loo sameeyay yaa qaatay soo baaray bisu halkaas ka ogaan doonta wiilkii campaign ku jiray haddii in kastoo idin dhaafay laakiin waa wixii nibeentilid ku maweelinaya saddexdii sanad ee ugu dambeysay suugaad qofro bugii qalin intaad qaadatay argisa waa joogtaay bal soo eego degmo walba inta boqotaan suugaad waxa intaas idin dheer dhismayaasha laga dhisay degmooyinka xaafadaha magaalada argisa waxa joogtaan degmo walba percentage-ki dhaqaalihii ku baxay halka ay ka yimaadeen degmooyinka qaar lagama qaadin dadka degan hal santi lagama qaadin halka deegaanada kale qaar kood ama degmooyinka kale laga qaaday 104 halkaan idu ku soo xisaabiyo suugaad hadda la idin way waxaan wax weeye dhamaan nin samada ka yimid baa walaal marreexanay oo mucjisaama waa wixii la xisaabtaa oo eegtaa waa ku nooshi waxa soo gaatan gaadiidka xashiishka kura yaa dawladda ka gaadiidka dawladda hoose yaa manage kareeyaa oo qoloma waa qof ma waa hebel reerkii halku ka soo toosa xaafadi soo wada baara soo gaad war barnaamijka shaqareeyay darunta reerkiisa gaari diisho midii ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى لانهم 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 يجب ان يكون هناك ا